waayadaano dhan janaale iyo muuse imaaneen. Waxaan la yaabay alla rago calool adagaa meeqaan sugayaa, wuxuu igu yiri walaale ganacsi baan kala dejinayaa, adduunyaan kala rarayaa, waan kuu imaanayaa. Dee saan tala iima noqotay, hadda maxaan sameeyaa? wallaahi billaahi tallaahi telefoonka saa markaa u furaba waa kan sawirkiisii, isagoo halkaas soo dhoola cadaynaya. Hadda waa inaan wacaa intaan ka badan. Waaba maanta waan iska xanaananayaa, maxaa dhacay ragga la isuma dilee? Marka nambarkiis Jamaale uu dhacayaa. Haa Jamaale, see ii waran walaale. Saa ha idhihin, waan kuu caraysanayaa anigu hadalkaa kaa qaadan maayo. Hadalkaa hadal aan ogolaanaya ma aha. Maxay igu qancinaysaa waayahay? May, horta aan ku weydiiyey goormaa igu kaa dambaysay aragtidaadi. Marka waxaas wax la qaadan kara miyaa? Maya, hadda raalligelin iyo waxaas uma baahniye. Waxaa ii samaysaa? Maxaad ii dhihi weyday walba mar un waan kusoo booqanayaa? Waa sax, maanta jimcahan jimcaheedii kale baa igu kaa dambaysay. Anaa igu sasabanaysaa miyaa? Jimcaha un baan kulmi jirne. Ayuu waaye ii mow, dee gurigii baan joogaayo keligay, meeshii maa xoogaa cidla oon dareemayaaye. Haa, ayuu waa ku sugayaa soo dheeree. Ayuu awalba Janaala ahayd, soo dheeree waayahay. Ayuu okay baay. Alla ragaa, waa kaas wuu iska keysa sabanayaa ma ogta. Anuu xanaaqsan markaan wacaba, saas wuu iga farxinayaa. Alla, waa ina raga ogow, soo dhowyaa xilligaane. Dee guriga waa inaan kala kiciyaa, ma iskala kiciyaa? Wax kasta wuu ii habaysan yihiin, maxaa iga maqan? Anigu unbaa iskayrkayga masaxanya. Soo socdaaya, yaa soo garaacaya? Haa, waa Janaale. Janaale, see tahay? Xaaladda ka waran? Soo ariga ku waaye. Soo dhowow, soo dhowow, soo dheera, soo dheeraatay. Haaye, gurigu waa kaad igu ogeyde, wax isbedela ma jiraane. Warka isii dee. Waa anigu kuu wadoog miyiga wax duqeeya, waa saarnaa. Yaan dhowto qaar baa sharaab nagala fakaday. Dee ama kusoo gaaray, maxaa ladhihi jiray, ama khasaartayo ganacsigaaga uu waaweynaa, waxaasoo kale u khasaarimaysa waan ogahay. Uganda ku leeyahay, waxaa ii sheegtaa inaan ku kobcinaa, rabaa magaalo ku gelino. Afrika waxa la ayadu ha isku tashato. Waa sax. Macnaha marka Afrika dee dowladaan kala sheegana, laakiin dowladda hal mid aa loo baahan yahay. Sax weye. Oo Afrika oo dhan inay mid noqoto baa loo baahan yahay. Dee caasimadan citigeenan Muqdishona waa iyada aragto barwaaqo sooranka noqotay. Hargeysa laftigeeda waa sidoo kale. Magaalooyinka waaweynadhegeyso, yaana saa warka kaaga gurine, warkaa midii anfacaya maaha. Waxaa ii sheegtaa anigu warkaa iyo ganacsiga iyo hawlaha iyo anfaimayaan maya ima anfacayaan sheekadaas. Markaa ii timaado waqti ma qaadano, ma sheekaysano, arrimaheynii hoose kama wada hadalno. Ganacsigii iyo labaas soo degtay iyo saddexaa maqaniga waxaa la xaday iyo waxbaa baddi ku quustay iyo waxbaad ii sheegtaa. Waa ganacsadii iyo xaaladii. Ii dhegeyso, hadda hawlaheynii arrimaheynii maxaad iga leedahay? Walaalo, marka waxaan samaynaynaa waa garta bilaha hadda soo socda, bisha horta waa bil jam mirana, bilaha soo socda Januuriyo may ahayd, mise Febraayo iyo bay ahayd. Taasaan deerajeynayaa inaan isku nimaano, waana soo galo fariisanayaa, odaga waa u imaanayaa. Shaqadayda runtaana odaga waa soo tusayaa, soo dogeeya. Shaqadaada runtee? Shaqada taan kugu garanaya maana mid kale miyaasi? Maya, dee shaqada runta caadi. Ganacsigii, dee aniga bay maada soo tusine? reerkoo mar lagu dhaxaa la baryo baa rabaa halkaas barwaaqadu. Hadii ilaahay idmo saabaan isku halkaa inuu alalaasku mar isgaaro isgaarayaaye. Waxaa walaalo kaa codsanayaa, ima soo wacisid, ima soo xusuusanaysid maxaa dhacay? Waa ganacsadaa iyo xaaladiisa. Ganacsadaa iyo xaaladiisa, taas marmarsi aan arkay maluuqyadaa gashaa ma wax kala jira, waxbaad iga qarinaysaa? Maya maya, raggu waa hinaasaan, dumarkuna waa masayra. Waa sax, masayrka jooji. Maya, masayr ma ahane, dee wicitaankaadii waayadan waan waayo. Yaan la is ilaaliyo, dee waxaan ku maqnaa Dubai baan waxaan kasoo rariyay shini.
نسوري لفجر يا لوجدري ايه لفجر لوجدري ها نسوري دي كاسان كم مشغول سنة ما انت سال المركز سو عيني واسكو وكنا حاجة طريقة القدم بقرية ده كده ما اسكو عادي سنتا انت بتيجي والله انا دي بقى عادي سنتا ده وعادي سنتا وين مركي هذا وحبار دي ما مكراني ده حاله ده ايه شاكله ايه وسيد رأي ده حبيبي مكير راجني هل كاسان ولا اللي سيره نفوس ايه ده خير بيني عارف ايه ولا ايه ما أنت خوست دوس هاي ولا آمين آمين هاي ولا هاي ولا سالا سكوبنا سالا سكوبنا كان أحسن مرة أنك صوت صيايو هاي إيو أبو إيو مرة جينا يايو يا إيقف يا عنا دواي هاي أنا جا نسيب لي هاد كرسيت مرة وأنا أبيك سنة يعني كي قاعد تهيد إنه كده على ما بهنا أنا جا قاعد أنت أقول لي قاعد أنت هون كل هي هذي أنا جا إيو جمالة وفوس إيو جمالة هلا برحدة هلا فنا ورنا تري يا عادي قول من كل ساعه كبا كاغول ها واحد ها انا قاعد احسب لي ساعه تقدا وين اللي بيجي هرجع كان عايزك فراي تيش مسكي وحيبا ها انه كسر جاي سوالك ماشي لازم لا انت اذا حد كو غلط ورجع وين بناك زوي ويل سوالي ويل سوالي وي ها يعني قاعد برابينه ها ويل سوالي ابو كو انت بتاع جنوي تدك ها ويل سوالي قبل كان مريش وتو هاك هاوس ساكه لا تور هذه ايوه ولا عاد ايوه ولا ويجب أن تأتي كبير نقطة أكثر وعيبة.